بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين سوره ما كارديه كسودوادا مدينه سوشيالكا اي غلاسك سديدات اني شابتركي شناد اي marka ka hadlaya xanuunada halista ah ان اردو ارديي xanuunada halista ah aad bay u farbadan yihiin laakiin ma tahay ka hadlayna ama ka soo qaadanayna xanuunka loo yaqaan HIV AIDS een sabtoobiga casharkeenu ardayay wax noqonaya HIV AIDS noqonaya een sidoo kale ardayga wax laga rabaa markuu casharka qaato inuu qeexo ama difaangareeyo ama dheema maxaa wax lagu magacaabo HIV een sidoo kale inuu avoid risk perception inuu ka fogaado ama maxaa indhendheeyo waxyaalaha perception laga haysto ama waxyaalaha laga aaminsan yahay HIV oo ah infection sidoo kale in prevention la sameeyo kahortag AIDS-ka ama HIV AIDS okay haddeenu kulanka casharkeena definition-ka HIV waxa weeye horta AIDS-ku is deadly new disease wa xanuunadii waqti hore soo shaacbaxay kuwaasoo la dhaho ama ku faafa ama loo yaqaano sexual transmitted disease een ardayay xanuunkan wuxuu soo shaabaxay ama soo ifbaxay 1980-koodii ilaa 1983-dii ayuu soo ifbaxay ama soo shaabaxay saan hore ugu soo sheegnay taariikhda dunida een ardayaa waxa lagu qeexi karaa AIDS standing for acquired immune deficiency syndrome in a group of disease wuxuu la dagaalamaa habdhiska difaaca wuxuuna ka mid yahay qayb ka mid ah cudurrada een AIDS waxa loo yaqaan xanuunka magaciisa laakiin uu kaawsar waxa sababa fayras lagu magacaabo HIV HIV kaasoo la micna ah fayraskaasoo daciifiya ama la dagaalama unugyada jirka bini'aadamka een sidoo kale ardayay maxaa sababa cudurkan AIDS ka magaciisa loo yaqaano waxyaalaha sababa ardayay waxa weeye HIV ayaa sababa magacuna waa AIDS waxaana loo yaqaan HIV waa maxay waa infection wuxuuna horseedaa inuu burburiyo ama la dagaalamo habdhiska difaaca ee bini'aadamka HIV infection leads to the destruction of immune system marka haddii loo maxaa sababa AIDS waxa sababa fayras lagu magacaabo HIV infection kaasoo horseeda to the destruction burburinta habdhiska difaaca and factoriska uu ku faafi karo xanuunkani wadan ugu faafi karo ama dad ugu faafi karo maxaa ka mid ah kow in wacyigelinta la yareeyo fara laga qaado aan xal isku sheegin markastoo wacyigelintu badato waxaa imanaya in dadkii feejignaadaan sidoo kale lack of information in wax xog laga akhbaar laga haysanba sidoo kale in la iska dhiga tiro wixii waalba waxa laga soo qaadin oo loora waxa sabab khuraafaad iyo wax jira maaha oo macnaha laga soo qaadinba wax aan meesha oolin waxay ka mid tahay siyaafuhu ku faafi karo xanuunkan sidoo kale inay dadku social migration mobility sameeyaan isku socod markaas iyadoo markaas la iska warhayn waxyaalaha dadkaasu xanuunada inay qabaan in kale sidoo kale conflict ama isku dhac dagaal oo markaas dad dagaalameen oo markaas wuxuu ah dhiigoodii ama waxyaalahoodii ay markaas isku hayaan ay istafal galeen iyadana waxay faafisaa xanuunka and modes of transmission sidee ku faafaa sidee ku gudbaa xanuunkan marka sidee ku gudbaa wuxuu ku gudbaa blood transfusion indhiig la isku shubo qof xanuunku qaba indhiig laga shubo qof kale oo caafimaad ah qodobka labaad sexual contact inay galmo dhacdo galmadaas hawo badnaatee galmo xaaraana inay dhacdo ama inay galmo dhacdo ayuu ku faafaa xanuunkaas
sharing needles in Luadago, Irbala, Sirenga, of Hanusan, Senegal Gudre, in La Socalo, or of Colo, Half Malcava, Lugutalalo, Slamakas, Naka, Kudalesen, Hanukasi, Kofkas, Kutalamo. And Selugu Alicaramar Selugor Tikara, Selugor Tikara, Haruka, Co, do not share needles. How would I get Irbala? irbad inaad wadaagtaan iska ilaali ama in irbad qof xanuunsan lagu duray in adiga lagu duro ha sameyn taas waxa ka hortagaysaa inaad ka hortagto xanuunka aan soo sheegay magaciisa loo yaqaan AIDS all blood the man digaga dadka lagu shubaya should be screened waa in la jeegareya inta qofka dhiiga lagu shubin waa in check up la mariyaa la jeegareya ka baa check up marka la mariyo ka baa qofkaas lagu shubaa dhiiga Okay, for the AIDS virus, avoid, careful go, illegal sex. Careful go, you come to high, Wahialaha, and I able to do Mohaha, AJF. Save time is coming. Alam is forbidden, Hanukan, add Ubani, loss of weight, Mandarin, Kofko or Mizanku Sudao. And loss of appetite, qofku oo matad ku sheeraado cuntadii dhadhan weedo oo markuu cuntada cunay cuntada ka soo istaagayso and fuuq bax inuu qofkii fuuq baxo and inuu qofkii matag keeno matago matagiisu badanaa markuu cuno soo celiyo and inuu habki difaaciisu ama jirki difaaciisu uu yaraado ciifo oo xanuunada u sahlanaado and sidoo kale skin rashes inuu jirki xajiin ku kacdo oo isxuqo sidoo kale inuu habeenkii markuu hurdo kale jawigo degan ama xaaladu aad u habi ah dhidido dhididkaasna waxa keenaysa marka waxa kamid ah marka safetyniskii ama calaamadihii lagu yaqaanay ifishka loo yaqaano HIV Okay, ardayay inta ku soo koobnay chapter 5 oo ahaa ama ka soo qaadanay acute illness xanuunada halista ah hadeenu su'aalaha galo su'aasha koowaad waa maxay macnaha erayga AIDS waa maxay macnaha term AIDS ba sheegaysa okay su'aasha labaad ardayow right terms of AIDS sheeg eriyadu ka kooban yahay AIDS ku su'aasha saddexaad right two ways sheeg laba hab uu ku faafo AIDS ku وبالله التوفيق هذا ما سنتهين وحفلي هنا عسكر السعوتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته